السلام عليكم. صويا صويا ولا لي قالي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هيا kaasi wuxuu ahaa walaalkay sakiana dadkii degan jiray dalka holan hees kamid heesiisa. Assalaamu calaykum, waan salaamayaa qiyaar sharaf tare. Waxaa jirtay buuqbuuq yaraa dhacay walaalahayga soomaaliyeed saudantiin. Qalbigaa idin jecel, anigaa idin jecel, ilaaha idin jecel, ilaahina ha idin sii jeclaado. Waxaa idin dhahaya horta marka koowaad asalaamu calaykum, marka labaad waxaan salaamayaa walaalkay Ogle iyo walaalkay Laabane iyo walaalahayga kale say u dhan yihiinba fanaan friends asxaab iyo dadka siday u yaqaanaan fanis. Ani fanis uma aqaano, waxaan u aqaanaa intii taageersan, waayo fanis lama dhihi karo. Dad walaal ah oo kula sheekeysana marna saaxiib kulaa marna ehel kulaa. Taas waa taas. Walaalayaal iga raali ahaada sawdantiin. Waxaan kale oon cafis weydiisanayaa walaalkay Ogle, aan cafis weydiisanayaa. Cafiskii aan weydiisan lahaa waa kan ani. Walaalkay Ogle horta nin rag ee waaye, ninka ragga ana qaladkiisa qirto ma gafan waa ilaahay. ilaahay subxaana watacaala uun baa gafin binu aadanka way gafaan. Asitiisu iga raali geliya wax laga hadlaayo maahan, laakiin anigi taydaa dhimneed. Anigi taydu waxa waaye, ani binu aadan hadduu igu soo xadgudbo weligay alahay maana ku dhihin hadal xun, waa iska aaminsi jiray. Meesha waan aqaanaa wixii la soo geliyo youtubeka la dhex gelinayaa. iyadoo saas ay tahay, adigoo nin rag ah oo garasho leh oo aad ogtahay inna fiidio hore kaaga duubnaa aad soo istaagta meel libin ay ku tahay ragnimo ku tahay, anigana sharaf ay ii tahay hooyo soomaaliyeedaan ahay. Sidaa u jeediinba waxaan gashanaa fanaanadii hooyo walaalkay cadiftaax ha iibiyo dalkoolnuu degan yahay. Marka walaalkay Ogle waxaan ku weydiisanayaa cafis, cafiskaasoo ah hooyaday camal hooyada aan u gafay. Hooyada waa hooyaday walaalkay aan jeclahaa tahay cabdulaahi laabin saa u jeclaha kuu jeclahay. Walaalkayga rumaad, dhiiggeyga rumaad ay ila mid tahay walaalkay iga raalahaa. Waanadaadana waa qaadanayaa, wixii caytamo kama daba caytamaay, haba iska bataane ma ka daba caytamaay. Xataa even hadday soo gafaan waxaan kasoo qaadayaa wax aan jirin. insha allah bidni lkariim waanadaada waan qaatay. Adiga cafisaan ku weydiisanayaa isu cafi, waana ku weydiisto, waana ku weydiisanayaa, waayo lifeka inaa kugu weydiisto waa muhiim. Maxaa yeelay adigaaba fiidi waa kaa yaalo, taas darteed aan usoo galay inaa anigani adi cafis ku weydiisto. Waxaan kaloo cafis weydiisanayaa dhalinyarada soomaaliyeed oo dhan inta igu xiran eheladeyda, gabar aan ahay inaan ka dulqayliyo maahan, waajibkayga inaan guto waaye. Waajibkayga waxa waa inaan ka aamuso dadka jaamacadaha qalinqoriga dhiganayo, waayo qof aan aqoon lahayn ama ilbax ahayn oo waayo arag ahayn in laga daba tirsado waa qalad. Walaalayaal, waxaa jirto meeshaan dad ku dhibcabadsanayo ama magac ku raadsanayo.
ام سوري اني جبر سوماليا دان اهي روايد مسلسل دي اه اولي جيم بدي روايد سومالي ما لسه مين جيرني ان وهذا مسلسل عصب بدي اه قوتو تل دها جرتو اني وجهي واي مهم مركا هل لاينا وجهي كوم سو درين ان فضو داي وجهي كوم سو درين وحتى اس قص يقو قصبان وحي اهيت ولالكي ابو كرمادي التلفزيون يونيفرسال ان شرفتي سالناي ما انت وان قرتي وانا قران دونا وحا ادو عسينايا واكتي امان كمدن ولالك عاد فتح افنان دان هذي ان يوسي ان انك اينا يسو بوس غري اسي ود كلا دغن وحان كلو ما دعلنا ولالك دار علسو او وري انا وان ادو جعل هاي سي شاد لما ولا عليه فنانين تا كل جودة قلب جاي جواي انت يسوي عذاب دم او ما دعلنا يا وحا او ما دعلنا يا شخص كاستم سوق هذه كريم عيسى ما دام دتك بدين هين ولا لك هيلك او ما دعلنا يا وحا عفيس اقول انه ويدي يقول هين قال يا رب بدن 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 وما قعد عن سوق يمكن وان قرت لكن ما ودري كري عفيس نو ويدي اقول انكو فضانه ولاك قرر كمديان ولاك محمد ويل لها كمديان ان واه ولا ليه الصوماليات دتكاس وحاربا هنا الى دغاي 60 هل هيس استانو حوايا وحير اير الى دغاي 60 اي هوب انه ولاك انا نعرف ان شاء الله سو دوينا انت نفس سنه سنه هيس الى دغاي 60 استا حمو دروان ودنتين وان السلامة مركلة هيستو وان دين كودة ميسترا يا واي هيستو وعصوب تاشالة دبك لو سوقادة سيدة دب ولا ليه يقا الصوماليات دادك كومن دي مروا البقرايو وحيس كودة يان ان الشخص يقا هلا يا داوعان كوان توب اذين كان ان شاء الله بإذن الكريم بكوز قفو لي بحي النمد وقودش وقودش شي اني قا جماد انا هاي يدي قا بدالي كرتمي جرتو ايرا والباع ديسين وحل باع ديسين نولوشي دو حكا ديالي تران كرتين فيسبوك ايقا aruurteeda ha ahaato eheladeeda ha ahaato nmxtalo nolosheeda kale taaato
wax waliba waa soo sheer garayaa. Wixii aan bulsho soomaali weynta aan u qabtay waa sheer garayaa. Wiilkaas walaalkay oo Ogle iyo aniga laba qof oo isku mid camal aan nahay, waayo asi raginimo u dheer yahay bis, laakiin anigana qof wadani aan ahay. Soomaalinimada ku dheer tahay calanka buluugana aad u jecel oo wada ogtihiin, oo aniga markhaati doonto looga baahneen, oo idinka dhan wada ogtihiin. Marka daahir calisoo shaqsi ila mida waaye, asigana shaqsi aniga ila mida waaye. Daahir sida kale waxaa uga bartay idinka idin taala, laakiin aniga daahir inta aan ka bartay qabiil ma u fiiriyo markii gabar la dulmiyo. Madaxweyne markuu qaldan yahay qabiil ma u fiiriyo. Daadis waaye aan u ammaanayaa, waana deriskayga xalaasha ah. Qof walibana qiimigeed waxaa ku ogaan kartaa marka deriskeeda xalaasha ah ay qiimeeyaan, ay jeclaadaan. Walaalkay Cabdirasaaq Koobeyra halkan ka salaamayaa, marna deriskayga xalaasha ah, marna walaalkay ah, oo Daahir Cali Sow iyo asiga ay labadoodaba labadeeda garab yihiin. Heestii idiin dhammaystirayaa, Abti Carabaa ku salaamayaa, si aad u dhintihiin waa idin jeclahay. Qabiilna meesha ma yaallo, qabiil waa loo dhashaa qabyaaladda shay xun ah. Qabiil annaga ma dooran, qabiilka annaga ma dooran, awoowayaasheen waaye wax aan dooranay ma aha. Soomaaliyay dhegaha wax ka maqashiin, qalbigiina waxba ma xisaabo. 20% dad fiicanaa nagu jiro, laakiin inta kale waa dulaysan yihiin. Waxa wax dilayay aawe yaa dilay, dadka soomaaliyaa diliyaa qaxi. Marka inaan wax isu sheegno waa muhiim. Qofkii gaf galona inuu sidoo walaalkii Ogle kale uu gafkiisa mataqaana kasoo jawaabay fiicantaha, anigana sidoo kale uga jawaabayaa, waayo qof dhe ka qiimi badan ma jirto adduunkan. Ma fahanti, qabiil is nothing, laakiin waa awowayaasheena ole qabyaaladda. Laakiin waxa wixii laysku soo dilaaya oo 24 sano 26 sano ee Soomaali qaxaysa because of qabyaalad. Taas bal fahma qabyaaladdii, qabiil dhib ma laha, dhib dhan ma keeno. Qofka qabiil wuu dhashay, idinka dhan qabiilaa u dhalateen. Qofka aan qabiil u dhalan waa qof aaba aan lahayn. Waa kaasa, taas waa taas. Haddaa maanta ogaateen bal ogaada, dad badan oo noo qabiil dhahaya arki jira muu tahay. Waa qaran fusuqu la diriraa. Fusuqa waxaa ka mid a waxyaabaha gabdhaha Soomaaliyeed oo lagu ceebeenayo. Gabar kasta oo Soomaali ah ee soo galaysa Facebook shaqsi ahaan, haddii laga reebo raalgelinta walaalkay raaligareeye, waxaan ka codsanayaa inay sharafteeda alaaliso. Sharafteeda markay alaaliso, sharafta walaalkeeda alaalise. Walaalayaal, gabdhaha walaalahayga Soomaaliyeed oo weli dhaqanka leh, kuwa say wallaahigaana dee annaga lama hadlayna qaan wixii la hadli kari jira leh hala sheekaystaan. Walaalayaalow please, aniga laakiin ciyaal say wallaahi ma la soo korin, ciyaal daaja la soo korin. Waxaa la yiraahdaa kaasko baraa la yiraahdaa. Hadda waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo 3 jir iyadoo awadda kale keenay, laakiin ani walaashay la dhalatay iga soo qaaday waddan kale. Iyadaba qabiil kuma baranin, af Soomaaliga xataa uu dhibaya. Ayaa codsanaya dadkii soo wacay messenger-kiina iska tuuray ahayd
ma dhicin, laakiin dadkii soo wacaayo iyo yarkaadii ogtiin aniga laba filas ka tabaneyso ku qabanaya di kale joji waxaan bliis ah hadalkayga dhammaysto because xur aanu ahay waxaan doonaa sheegayaa may fahantiin. Marka walaalahaygiyo gabdhahaygi soomaaliyeedo midda lasoo ceebeenayo iyo midda lasoo kufsanayo iyo midda iyada fara laga hayo meelaha cabsanayso iyo walaalayaalow ha cabsanina. Hadla xumaan haddee idinka taalla bannaanka sheega, haddii niigala sameyn rabo isceliya walaalihiina sida libin u helaan. Walaalkaa ma faani karo marka ceebtaada bannaanka la keeni karo. Taas waa iga taas. Abti carabo, abti waan ku jeclahay, waan ku soo wacaa insha allah binil kariim iyo yarkaadi. Waa ka sii baxayaa lifekan because hadalka hadduu bato micno badan ma sameynayo. Maama malyuuna waan salaamayaa oo maanta aan si fiican u fiirsaday galabta aan lii soo diray, waayo ani fiidiyoyaasha facebook ma dhammaysan karaa asigo ayagoo haaf ah aan mar walbo ka tagaa, waayo hooyaan ahay guri iyo hoola isugeyso ma fahanteen, iyo maxay toolo dee wadanka qurbaha waa iska taqaanay dhibaatadooda. Marka alxamdulilah wa shukri, ani qurbahana wax badanaa joogaa, wax lagu faano maahan. Ilaahay dalkeeni nabadaan oga dhigo, calankeenaas buluuga ilaahay ciid dhulka u yaalaay, siduu walaalkeena ogleba sheegay oo fiidiyogiisa aan ka daawaday, calanka dhulku yaalaa ilaahay dhulka ka qaado, ilaahay dhulka ka qaado, oo rag rag dhaafay ilaahay hanoo sahlo. Marka waa kaasaa heestan. Heestan waxaan ugu celcelinayo dad badanay dhibaysaa oo jaamacadda qalinqoriga dhigtaan, dhibaato badanay ku haysaa daar cabsu heesihiisa iyo kartidiisa iyo aad dhibaysaa. Horta jaamacadda qalinqoriga soo dhameeyay maybe xildhibaan aad noqon kartaa walaal, anigoona kugu dhega hadlin, laakiin realityga ay taasayaas. Daar calaso waa qaran, fusuquu la diriraa, wuuna dowlad jecel yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay isjeclaada, wadankiinana jeclaada, dadnimadiina jeclaada, israali gareeya, isna maslaxeeya walaalayaal. Erayada aad isku tilmaamaysiin iyo hadalada aan qiimiga lahayn iska daaya waa mahadsantiin.